waxaan aaminsanahay xukuumadda oo laftirkeedu dee ka mid ah lixdan wasiir wax ku dhow ama kontan wasiir wax ka badan ayaa golaha shacabka ka tirsan. Hadday kooramka imaan lahaayeen magaalada wada joogaan waa wasiiro xafiisyadooday ka shaqaynayaan. Hadday imaan lahaayeen kooramku marar uu buuxsami lahaa. Laakiin dee xukuumaddii marna inay amnigii ka gaabiso, marna inay kooramkii baarlamaanka si aan ajendaha amniga looga hadlin ay qabiyeyso, guddoonkiina si degdeg ah oo sariica uu u soo xiro maaragtay golihii uu u soo xiro oo ka bedela runtii dee saxafiyiinaatiin maalin walbaad nala joogtaan waa loo safri jiray, waa la sugi jiray ajendaha. waxa weeyaan ilaa 12-ka ilaa 1-dan marar badan gaari jirnay, laakiin maanta degdegtan loo soo xiray waxaa ka muuqata dee in oo ay jirto si uun iskugu xirnaansho laga wada shaqeeyey inay jirto. aad baan ugu xunahay, laakiin waxaan ballan qaadaynaa in baarlamaanka uu mas-uuliyaddiisa qaadan doono, inuu la xisaabtami doono cidda mas-uulka ka ah amniga, inaanan marna ka tanaasuli doonin inay baarlamaanku noqdo shimbiraya weesa, ama waxaan macno lahay inuu ka shaqeeyo waxa rasmiga ah ee waajibka uu leeyahay qaadan doonaa. waxaanan ku qanacsanahay golihii shacabka ee maanta halkan fadhiya dhammaantood inuusan ku kala qaybsanayn in amniga laga hadlo, waana laga hadli doonaa. wallaahi waxay wax ka qaadaliyiin istaraatiijiyad amni buusan dalku lahayn. qorshe ma jiro, berri waxaa la qabanaya la garanayo. maanta la qarxiyay, marka la qarxiyaa meesha lagu qarxiyaa balaastu aadaa booliskuna uu ku yaaca. laakiin qorshe ka hortag ah oo dalkan u degsan ee uu leeyahay oo in laga shaqeeyo ay tahay oo aan naqaano oo ummadda soomaaliya taqaano oo lagu shaqaynayahay ma jiro. marka meelan istaraatiijiyada qorsho lahayn, dee cadowgu qorshe uu leeyahay, istaraatiijiyadu leeyahay, baabuurtiisaa u raran, maalinba suuq uu gelinaya, maalinba meel uu geynaya. laakiin dee istaraatiijiyad iyo qorshe amni oo waxaas looga hortagayaa dalku ma laha. marka dhaliisha koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad waxaa iska leh amniga, hay-adaha amniga iyo dadka mas-uulka ka ah ee tooska ee xukuumaddii baa mas-uuliyadda koowaad iska leh. ayadaana la rabaa inay qorshe baarlamaanka cad la timaado, haddii kale baarlamaanka la rabaa inuu ijraa ama tallaabada ugu munaasan inuu ka qaato arrimahaas uu ku xalinaa. way dhici kartaa, laakiin dee waxaan kuu sheegayaa taas waxtaan ka hadlayo oon ku leeyahay, haddii lasii sugi lahaa wax yar koorumkuna uu dhammaystirmi lahaa waana soo buuxsami lahaa saan aaminsanahay. laakiin jaanis lama sirayada laftirkeeda. waan ka xumahay inay xildhibaanadu soo daaheen annagu 9 saaka halkan aan joognay. waan ka xumahay marka inay runtii saacado badan la sugay aynan imaanin. laakiin tanaasul waxaa jiri jiray noocumaa, waa loo dulqaadan jiro, waa la sugi jiray. maanta mayna dhicin in loo dulqaato la sugo. xilligiibaa sharcigiibaa siduu ahaa loo fuliyey. hadda ma garanayna maalmaha soo socdaan in sida sharciga loo fulin doono iyo maanta inay ku ekaan doonto ma garanayo. laakiin dee waxaan waa dhaliil jirta waaye oo aanan ka qaadin mas-uuliyadda baarlamaanka haddow fadhigiisa rasmiga ahaa kulankiisii koowaad iyagoo dalka jooga ay maqnaadeen. waxaanse hubaa inuu koorumku dhammaystirmi lahaa, furmina lahaa golaha wasaarada oo la hubo inay joogaan hadday maanta kulanka imaan lahaayeen.